السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. isku soo laabasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaan hadda marka sii fiirinaynaa containers iyo grid. Containerska waxa waaye elementic bootstrap saa aragteen waa responsive. Responsive-kan waxaa badanaa sababayo containerkaas iyo barnaamijyadas la isku daray ayaa inta badan ka imaanaya. Hadda bootstrap 5.0 isticmaalina oo asigana ugu dhow la soo announce gareeyay. So containerka marka soo u shaqeeya containerka da fiirin documentationkiisa class container la dhex gelinaysa containerka marka dhowr nooc uu leeyahay md lg xl xsl oo aad u weyn sm oo small ah macnaha waxa waaye breakpoint waxa waa saa u jeed meeshaan shaashad weyn aan isticmaala aniga hadda for 27 inch I think geesaha waa ka banaantahay mujada containerka waxa sababay haddii container uusan ku jiri lahayn geesay tagi lahayd. That for now aan fiirino one thing aan sameynayna. Okay, so now hadda kan h1 scan aan ka bilaabina kat dhigi doonaa waxa dhex gelin doonaa container dot waxaan dhigi doonaa container kadib waxaan dhigi doonaa control v. So hadda haday isku fiiriye inta hadda refresh dhihin sidaan waa hadda marka container dhex geliyo refresh dhaa wax dhacay fiiri nice jeegray maxaa dhacay wixii maxaa la sameeyay squish oo xogaar waa la soo sikiyay containerka marka dhowr nooc uu leeyahay haday farqi waa aragno soo container la'aan markay tahay darbi ka darbi waa laakiin container aku darto wixii waxa la sameeyo doona saanaan qurux badan shaashadii in la qiimeeyo containerka marka wuxuu leeyahay small by default kaas uu qaadanaa hadaa dhahdo lg waa kasii dheeraana tusaalahan lg daa raaciso flag lg daa ku darto tusaalahan dhahdo container dash lg daa dhahdo save dhahdo kadib aan kan aad u weyn refresh hal sameeyna for now wax isbedel ma jeedno soo kale xadhigana xlg I think inay tahay okay so xly xxl so nice so jeedan xl muxuu sameeyay xoogaaya rooma aad u weyn macnaha shaashadaha waaweyn loogu talagalay marka for now containerka ka badan adiga inaad sidaan dhahdo haddii aad rabto marka kuwan kala test garay ani qaabkana ku haystaa badanaa saana isticmaala weygana ay ahaanaysaa insha Allah marka adiga waxa sameyn kartaa inaad intaan midka doonto aad qaadato soo kale float containers ay isticmaali karnaa oo full width container ah oo entire viewportiga ka hadlaya waxaa jira marka wax kale oo la dhahayo grid waa wax ugu badan oo isticmaali doono iyo flexiga okay gridka ka bilaaba gridka waxa waaye in shaashadii ama columns iyo row wixii shaashada waxa loo qaybinaa column iyo row loo qaybinaa marka bootstrap la joogo container marka dhex gelino waxa rabnaa tusaale ahaan boxyo inaan sameeyno tusaale ahaan column 1 column 2 column 3 hadda kan waa row hal row haddii mid kale oo imaado row labaad row saddexaad row afar saas u soconaya see u qaybinaynaa marka boxyadan waxa rabnaa tusaale ahaan saddex box inaan sameeyno containerkan markaan sameeyno ko waxa ka dhahaynaa waxaan jiifkaana horta sameynaynaa ko waxa dhahaynaa row noo sameey ko rowga markuu noo sameey kadib waxa laga hadli doonaa kolomyada say noqonayaan 1 2 3 kolomyadan okay so tusaale ahaan hadda markan comment iska saar doona for now uma baahani soo laabanayna kadib container markaa noo sameyso waxa dhahaysaa marka row aad dhahaynaa class or row dhex gelinayna dot row macna class row okay save so marka dhahno marka row waxa lagu sameynayaa 12 column ayaa shaashada laga sameynayaa macna marka at time a row dhahdo halmada ku celiyo at time a row dhahdo waxa lagu sameynayaa shaashadan containerka 12 column laga sameynayaa 1 2 3 4 5 6 see u qaybinay marka hadda di aan ku soo daro marka column marka ku soo daray marka waxaan leeyahay class waxa bixinaa column laga wado kadib waxaan dhahaa call something call 1 amal save so hadda maxaa isbedelay fiiriye maxaa dhacay daasaan dhaho waxa tagaa page-keena waxaan dhigi doonaa refresh so maxaa ujeedaa call hadda rabno for now background oo sameyn karnaa waxaan dhigi karnaa pg hadda soo aragnay soo waxaan dhigi karnaa muted xogaar color yellow dilana siinayna okay so refresh nice okay column marka dhahay waxa waaye entire screen asa iska leh
col 1 kan shaashada oo dhan asaa iska leh so haddii mid kale u baahdo marka mid kale hadda u baahdo waxaa dhihi doonaa marka kan hadda column kan waa soo ma waa xiran yahay col 1 waay mid kale marka u baahdo haddana waxaa dhihi doonaa diffusion tag oo col ah kadib waxaa dhihi doonaa col 2 macnaha column 2 waa ka wadaa so refresh dheh muxuu sameeyey column 2 uu qaatay mid saddexaad daa rabo waxaa sameynayaa col 3 so refresh here we go so shaashada markaan hadaan dhaho inspect element aan fiiriyo saa u jeedid entire screen ninkan muxuu qaatay 24 columnkii mujida saddexdii si siman ay u qaateen haddaa u jeedid saddexdii si siman ay u qaateen okay fine haddii aaraw marka columnyada inaa kala celceliyo tusaale ahaan column 1 inuu qaato haddaa raw 12 waa soo ma 12 saddexdood loo qaybinaya meeqay qaateen 4 ay qaateen haddaa raw marka midka koowaad inuu 6 qaato xoor weynaado laakiin way pg gan uu shaqeyn layahay hal mar aan dhaho info background kan sababta u shaqeyn waay maxaa waaye refresh so yes muted ka shaqeyn waay day background u sameynaa dhamaantooda pg info talaha dhaha pg success pg warning saddex color oo kala duwan u sameynaa refresh nice okay so hadda waxaa ujeedaa saddexdu si siman ay u qaateen tusaale waxaan rabaa ninkan koowaad inuu bartamaha 6 ka mid qaato labadan 6 soo harta inay qaataan rabaa maxaa sameynaa marka waxaa dhahaa meesha col kaliya ah ka dhahay waxaan raacinaa small waxaa laga wadaa shaashada marka small tahay haddaa weynaan rabto waxaa leedahay shaashadaha kombiyuutarada iyo laptopska md raacinay haddaa rabto shaashadaha waaweyn waxaa raacinay lg haddaa rabto shaashadaha waaweyn xxl raacinaysa hadda for now sm iska dhiganaa mobile ama kombiyuutarada shaashadaha yaryar waxaa dhahdaa 6 aa qaata ninkan 6 maxaa waaye 12 maxaa loo qeybinaa 6 ka mid ninkan qaadanayo 6 soo harta labadiina idinka qaybsaday 3 kala qaadanaya now marka fiiri waxa dhacay meesha marka refresh dhaha soo jeed kol kaliya meeqay qaadad kan 6 qaad 6 soo harta labadana kala goos 3 qaateen macnaha hadaartu waxa dhigi kartaa 8 si automatic ninkan 8 uu qaadana fiiri refresh dhaho uu ku soo sikanaa 4 soo harta 2 kala qaad marka adiga waxay ku xiran tahay say wax u rabtaa macnaha size kan say u qaataan columnyada say u rabtaa okay so hadaarta midka dhexdaas aska dhigi kartaa salaam kan waxa dhigi kartaa 8 way soo waxa leedahay kan waxa siisaa dash 4 si 12 4 ka si kan laakiin waxa siisaa kan tira kan waxa siisaa 6 si 5 si soo 9 3 soo harta ninkan la siinaa refresh saa u jeedid ninkan dhexda weyn labadana waa yaryariin isla fahmay warkaas arinkaas marka waxaa loogu talagalay in lagu qaybiyo css grid in lagu qaybiyo ee loogu talagalay marka sameynaysid informations saas ay wax loo qaybiyaa meesha marka column 1 ka ah waxaa dhex gelinaa post yar kind of post waa dheereena sala waxa dhahaa h1 welcome to post waxaa dhex gelinaa textiisa oo aragno isbedel weyn oo dhacayo waxaa leenahay paragraph lorem 50 okay intaana qof walba siinaa control copy intaan iska tir kan imaw control v so kan hal mar aan toosiyo okay kan hal mar aan toosiyo okay nice hal mar check gareyno refresh here we go okay qoraalkan aad u weyn soo classida isticmaaleyna muxuu ahaa waxa dhigay class
font size 2 ama 3 ama 4 salaan 4 dhaha okay refresh saa ujeedkan waa qurxoonaaday kuwan waa class-kaas ku dara h1 ka control copy class okay nice so refresh here we go so hadaarta ina marka margin iyo padding oo kala daa sameyso waxa ku dareysaa kaliya rowga waxaan leenahay margin top hadaa rabto t araacinina bottom hadaa rabto b hadaa rabto left something like that margin top hadaa rabnaa waxaan leenahay tusaale 4 pixels ama 4 key kasoo deg here we go so horeyna waxaa ka dhigi karnaa another h1 tusaale ahaan my posts something like that refresh saa ujeedid my posts kan daarna centerka keeno waxaa dhehnaa class waxaa raacineynaa class equal text dash center so entirely text waxay maana center ku imaana okay for now hadda maku cadahay css grid ka sida loo qaybinayo waxaan dhahnay hal mar recap sameeyna waxaan dhahnay css ka mar koowaad ama bootstrap wuxuu siinaa 12 oo siinaa row baa laha at time a row dhahdo waxa lagu siin doonaa 12 column lagu siin doonaa 12 kaas column marka waxa u qaybsadaan saddex qaybood 1 2 3 saddexda marka adiga see u kala qaadan doontaa adiga yaqaano cid ku taqaana mala hadii laakiin aadan waxba siinin by default maxaa waaye si siman ay u qaadanayaan macna okay si siman ay u qaadanayaan 12 ka 3 haday 3 yihiin 3 4 4 ay qaadanayaan haday 4 yihiin 3 3 ay qaadanayaan haday 6 yihiin 2 2 ay qaadanayaan hadba macna si siman loo wada siinaa macna dad laakiin hadda ana maxaa sameeyay ana cadeeyay waxa dhahay kan koowaad 4 qaato kan labaad 5 ha qaato kan saddexaad inta soo hartay by default la siinaa maadaama aan u magacaabin warkaas ma cadiya so grid ka marka waxa aadka u isticmaali doona waaye next lessons insha Allah marka waxa sameeynaa forms ka u gudbeynaa form diyaarinayna CRUD operation kiya aan diyaarinayna connection ki MySQL ki PHP ga test gareynayna kadibna form yaro CRUD sameyn doona insha Allah bye for now